guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka ayaa sheegay inay diyaariyeen samaynta suudimo dowlad goboleedyada dalka xilli dhowaan ay mudukordhin u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi Khaliif Maxamed ayaa sheegay in suudimo la samayn doono kuwaas oo u dhexeeya dhammaan maamulada dalka. Waxaa intaas uu raaciyey inay sidoo kale sameeyeen suudimo degmooyinka maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddanku waxaa ka samaysmay dowlad goboleedya federaal u noqday. Daraase markaan ku sameynay wuxuu u baahday 7 xarig suudimeed in la sameeyo. Soomaaliland iyo Puntland xarig u dhexaysa oo suudimaha suudinta oo maamulka idaariga. Puntland iyo Galmudug suudinta u dhexaysa. Galmudug iyo mid u dhexaysa Hirshabeelle suudinta u dhexaysa. Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir suudinta u dhexaysa. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle suudinta u dhexaysa. Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Suudimahaas oo 7 ah dad oo khubaro ah injineer ayaa jooga meesha satelliitka laga sawiray. Suudim kasta oo xariiqdeeda intii kilomiitar ay tahay ee satelliitka laga sawiray. Suudin kastaba qaabka loogu shaqeynay habraaceeda ayaan sameynay. 4 sano qorsheena soo socda waxa weeye inaan suudimihii aan dhammaystirna inta noo hartay, inaan degmooyinkii sixitaankooda wixii 90 ku horreeyey iyo meelaha usuubado haddii dowlad goboleed ay soo biyaan iyagana sixitaankooda inaan iyagana sameyno. Degmooyinkan weliba oo 90 ku horreeyey iyagana naftooda 2 u qaybsamayaan, qaar suudimi lahaa oo suudim canshuureed lahaa iyo qaar dowladdii dhexe markay dhacaysay intii la magacaabay iyagoon aada u fadhiisanin oo suudimihii canshuurahay meelihii aan loo sameynin dowladdii dhacday. Iyaga naftooda waxaan soo helnay degmooyin 20 ku dhow oo suudin aan lahayn, haddana ay shaqaynayaan. Cabdi Maajid Cabdiraxmaan, Maajid Tiyare, Raadiyo iyo Telefishinka City, Muqdisho.